مدحوين حسن الشيخ مركل دورتي وحو لين عرقتي على سومالي هشيس والور رياقي لكن ما انت سومالي دي بهشيسين بوبانت وحل يركو مركل عقد اسكو ديبيان يوغو سيجد اسكو ديبان كونا وحوي مركل عقد السينا يا بورسي كسوق هذا وأمو اسكو درا إننا هير وحن مرينا إن أكونا دل اسكو درا مصماس ميشو مريو أسطور كامل وحوي وقد يكون مسجد سويدي فدرال مانغالاني شعب صوماليه يوم مدوح مرتين او شيء وقتلوا حرين سياسيين فدرال كانغالاني فدرال وفدرال وكلي وحنا نقدم الى كالبيه او لها كالي دولا هناك دولا فدرال وحكا ليا رما هذا ستورك وانتي وحوليا وتدخل شعب صوماليه سويدي ودولا بيت مصنع حال دستور كلود مستروي دو تحت التاجر هاي تهاي حال سوها استا وحوي سين كور قبنا كل الخبراء دو ديسكي هيك بنا بعيش على قاعدة منطقة دي وحوي شو تاجنا هل يجيبوا بركة يمكن كي دو نت بسيم سوالي تاريخ هان هل يرجع دا مكي لقى صوت لاو 61 كي دستور كي وهري عمرك دو 69 كي دولتي كان كيدك قبضتي أو كاس الغدد ده سنتينكي سنتين ثيوناي سنتينكي وحن كورنا هنا مكي أيام بحرنا كده تستور رتة ولا شيء برشو هو وح تيا حياة محيطها هو الجبال في الغرب الدولتة أو أي قرط عن شعب قرط أي شعب من حاله كوا قرط أي تاس ويا ولا سديس وحن كورنا هنا inti dowlad iska lagu jiray in 14 shir la isku yimid inta oo lagu kala kacay ilaa laga gaaray 2000 afta oo lagu soo dhisay waxa weeye hal qaranad ugu horreeyay iyo markii ugu dambeysay oo dowladdeedu lagu soo dhisay TFG-ga kooda rag ma ka soo hayn jiray way fadhiyaan way muuqaan labana hore iyo rag hadda labana xilligaas أفر ودريمي كفتان بدو روري تون سنة أفر تون شبرو كاكاي سومالي حرق يرا وشكوه يهي وحلو غريق لغفن يلبي تون أسطور كام أطوح ويهي مو قبي أون غزاشا سين سويتي ولي فدرال بان قالاني شعب سومالي يدي ومدو عن أرتين أو شيء منه وحبالو حرقنا سياسين لي فدرال كان قالاني بحرية فدرال وفدرال ولي كريو حنا قدما إلا كالبيحو awoodaha ay kala leeyihiin dowladda xubnaha ka iyo dowladda federaalka waxaan ka warheynaa dastuurka markii la sameeyay in wixii muranku ka jiray oo dhan dib loo dhigay haddii tahay garsoorka cadaaladda maqaamka caasimadda amniga qodobadaas oo dhan waxay ahaayeen qodobo u baahan jawi siyaasadeed iyo in la dhiso maamulada diban shaqo fiican bay halkaas soo qabteen mas-uuliyiintii xilligaa joogay halkaasaa la keenay waxaan ka warheynaa labiyo tobankii sane uu qabyada ahaa in la soo kulaasiyey sagaal qodob oo runtii la isku haystay oo laga shaqeeyo banka qodobada waxaa ka mid ahaa resource sharing-ka awoodaha dowladaha xubnaha ka ah garsoorka iyo cadaaladda amniga haddaan kuwa laga heshiiyey kuwaasuna ahaayeen qodobo u baahan laga heshiiyey qodobka kale oo isagana u baahan in meel la saaro waxay ahayd maadaama soomaaliland ay maqan tahay oo dalkana ay ka mid tahay dee dastuur gaar inta kale intay samayso kuma socon kartay oo aakhirka dastuurku waxaa rabaa in afti boo qaado maxaa dhacay markii intaas waxa weeye waxaa rabnaa horta inaanu shacabka iyo bulshada soomaaliyeed la wadaagno halkaa markii taagnayd oo baarlamaankii 19-aad shaqay waqti soo qabtay dadka waxaa laga yaabay in la yidhahdo maxay soo qabtay qodobada la isku hayay kuwo baynabo iyo waqti heshiis siyaasadeed laga soo gaaray intaas waxaa lagu jiray wadahadal iyo wadaxaajood waxaa dhacay marka in aragti dowladda tan madaxweyne xasan sheekh ayaa uu leeyahay oo ah dastuur cusub in la qoro dastuurka marka la bedelayo marka waxay ku caddahay cutubka 15-aad qodobadiis isaga caddaynaya saxaafadda soomaaliyeed waxaa leeyahay bal waxaa la isku haysto dastuurku ku qoran yahay ninka la tirkina waxaa laga rabaa inaad taakhidaan baartaan kadibna markaad aad siyaasiyiinta aad wareysataan waxaa marka dhacday annagu markasta waxaanu ka shaqaynaynay in qalka dastuur loo helo oo laga shaqeeyo sidaan shuruucda hore uga shaqaynay
لكن واحد عليه إنه هذا السوق سوق على كوريا سومالي وحكي وش يصير بيضون سكوي ما تبلغ كوريا وحنا قمنا هاي مكة بروسيس كده وقور هيسان ودول دول ده تعب كوها سيدي لوان سيدي عبر عن عرق وروق أي بقى عملها لتاعي دستور حتى وكيل هيسان كل الله هوا لنسحين الدنيا على كل هذا وحنا كده دلني نقول هذا اللي نبغي نرجع عملها تاعي مكة dowladaha soo noo xaqro ku jiraysa ka waraysan dastuurka qodobka ee qodobka koobaad maqamka caasimada runtii u baahan in wax laga qabto oo siyaasi kasta markuu yimaado ama ku raadinayo yiraahdo xaq qabanaya hadduna uu gadaal dhigto su'aashu meesha taagan waxa weeye marka dastuurka amarta ee danta yar laga lahaa ayaa waxa la yiri si sharci darro ah ha looga shaqeeyo mana hirgelin anaguna arkayna inuu hirgeli karin waxa gunaanadkaygu markay yahay waxaan ka warhaynaa dastuurka waxa lagu saleeyay NCCD oo waliba aysan qayb ka ahayn maamulka Puntland maamulada kale ay ka yihiin ee runtii heshiiskaas shacabka Soomaaliyeed qodob ay ugu riyaaqeen ayaa jira ah in doorashooyin la qaban doono midaysan oo wan maamul fooda marka anagu waxa arkayna inaysan macquul ahayn doorasho waxay dhici kartaa horti wax la isla ogol yahay qodobka kalena waxa weeye shacabka siyaasiinta dadku dhan waa hubaysan yihiin meel dadku ay hubaysan yihiin horti doorasho kama dhici karto waxa birigwa si doorashadeena waa hortay inaynu laamihi garsoorka dhisanno oo hadda hay'ad garsoorka ma dhisna dadku waa hubaysan yihiin maanta hadii la dhaho xamar baa doorasho laga qabanayaa tusaale ahaan ama deg ama meel kale oo Soomaali degan tahay haddii siyaasiga hubaysan meeshii soo xiranaya waxa markay imaanaysa in la islaayo kadibna wixii ay socon weydo marka shacabku waxa laga yaabaa inay dib noo soo feeriyaan oo dhahaan markasta oo dawladda timaado waxay ku laab kacsataa inay shacabka ay xukunka ku celinayso shacabka xukunka lagu ma celin karo ilaa ay Soomaali koomka ugu horeysa fuliso waxay heshiis ku tahay in garsoorkeena iyo cadaaladeena la tayeeyo in hubka hadda aynu maanta ka warhayno qulqulkiisa oo shalay ugu dambeysay wixii caabud waa ka dhacay oo haddana intii ugu dambeysay beelihii Soomaaliyeed meel kasta dagaal ka socdo oo dadku hubaysan yihiin oo waxa weeye aynu xaaladana ay ka warhaysano waxaan ognahay in gunaanadkaygu waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh markii la doortay wuxuu leeyahay aragti ah Soomaali heshiisa waa loo riyaaqay laakiin maanta Soomaali dib heshiisiin baa u baahantay dagaalada ka socda ilaa loo yacdo ilaa Raaskabooni maanta gobol aan dagaal sukeeyay ka socon ma jiro shaqadaas waxa la rabeeyay in dowladnimada looga shaqeeyo Soomaali la heshiisiyo markaynu heshiino baynu dowladnimadu noo saxmaysaa waxaa ku soo afmeeraya waa ku dheeraaday haddeenaan helin laba shay dowladnimadu taab noqon mayso cadaalad iyo garsoor haddeenaan helin musuqmaasuqana la dagaalamin oo xoolaha dawladda la boobayo niba hadda koor wuxuu yiri wadamada qaar musuqmaasuqa aynu ka sii liidano waxa la yiri kuwa markay lacagta isku dhiibayaan iyagoo sii jeeda isku dhiibaan kuwana waxa weeye markay lacagta siinaya boorsi kusoo qaadaan ama waa isku diraan innaga heer waxaan maraynaa in akoonada la isugu diro musuqmaasuqa meesha uu marayo akoonku qofka uu person u lahaa ama lambarkiisa in loogu shubo waagii hore waxa laga yaabaa 5 sano 10 sano ka hor in xoogaa la kala xishoon jiray laakiin hadda waa la isku faanayaa waxa weeye waxaanu rabnaa dawladnimadu waxay noogu dhismaysaa haddaan isla xisaabtan in la sameeyo oo waxaanu anuu aragtahaan qabaa musuqmaasuqana waxa lagu yareyn karaa siyaasi kasta oo Soomaaliyeed oo xil qabanaya ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo in la sameeyo maxaa la yiraahdaa adduunkan waa laga sameeyaa waynu ka warhaynaa qofku inuu wealth declaration inuu sameeyo hantida uu leeyahay in la qeexo baarlamaanka la horkeeno wasiirkii ama agaasimaha guud loo sheegayo berri marka lagula xisaabtamo la dhaho dabaqyada tan iyo xoolaha kan xagee ka keenta laakiin innaga waxaa moodaa qofku ka dhac badan yahay ku xoolo badan yahay in kursiga la siiyo ama uu helo taas kula shacab weynaha iyo dadka dowladda ku jira u furan tahay waa in salaamayaa dadka shirka soo agaasimeena way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.